waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuuraansi ee wararka soomaalida ee warbaahinta city oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee t v ga uu ku leeyahay magaalada jowhar. barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah raage xasan cumar. qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay oo kulan degdeg ah isugu yeeray laamaha ammaanka gobolka banaadir; maamulka gobolka shabeelaha dhexe oo taageeray heshiiskii magaalada beledweyne ay ku gaadheen madaxda maamulka hir shabeele iyo odayaasha dhaqanka gobolka hiiraan; iyo warar dheeraad ah oo laga helayo ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey goobihii lagu dagaalamay. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta city, isagii oo intaa ka faahfaahsan u diyaar garooba. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeenna youtube adiga oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya. ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen rooble ayaa kulan degdeg ah oo looga hadlay ammaanka isugu yeeray laamaha ammaanka gobolka banaadir, sida warkani uu ku sii anbaqaaday cumar guuxi. waxa uu ahaa kulan ay isugu yimaadeen laamaha amniga magaalada muqdisho ee caasimadda dalka. waxa ay kaga hadlayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho, gaar ahaanna degmada kaxda oo ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir iyo deegaanka daarusalaam oo isla duleedka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ah. waxaa sidaas oo kale kulankan ka qayb galay taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed, taliyaha buliiska soomaaliyeed, iyo saraakiil kale oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya. ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya, gaar ahaana awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen rooble, ayaana guddoominayay kulankan. waxa uu ahaa kulan si deg deg ah la isugu yeeray dhammaan xubnahan aan kor idinkugu soo xusay iyo saraakiisha kale ee buliiska gobolka banaadir oo uu qayb ka yahay taliyaha guud ee taliska buliiska gobolka. waxaana lagu amray hay-adaha ammaanka inay xoojiyaan amniga guud ee caasimadda iyo baraha kontarool ciidamada ku sugan. markii uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya, cabdulaahi maxamed nuur. ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray asigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqal geliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka soomaaliyeed. dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray kadib markii uu ka dhagaystay warbixinno hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka, iyo sidoo kale bishii rabadaan ee barakaysnayd oo nagu soo foolay. intaba waxaan u rajaynaynaa shacabka soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. dabcan hay-adaha amniga taageerayaasha ay leeyihin waa shacabka soomaaliyeed, runtii qayb fiican ayayna ka geysteen. haddana waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo. dabcan dhacdooyin ka dhacay waa saameynay yeesheen oo dadaan jecelnahay, oo ah gaar ahaan hay-adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. guud ahaan sida uu la wadaagay booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaarta waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska soomaaliyeed. warbixintaas oo dhammaystiran waxaan filayaa in oo booliisku la wadaago shacabka soomaaliyeed. shacabka soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mugleh oo ka muuqan doona haddii allah awoodaliya ka raali noqdo habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa martigelinaysa falal lidi ku ah amniga xilli ay halkaasi ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. waxaana kulankan uu ku soo aadayaa xilli dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo la mid ah ay magaalada Muqdisho horey uga dhaceen. cumar guuxi, warbaahinta city.
maamulka gobolka shabeelaha dhexe ayaa taageeray heshiiskii madaxda dowlad goboleedka Hiri Shabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ku gaareen magaalada Baladweyne. Dhowaan ayay ahayd xilli magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay heshiisku wada gaareen madaxweynaha dowlad goboleedka Hiri Shabeelle Cali Guudlaabe Xuseen iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee Hiri Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa ka hadlay heshiiskaasi. Maxamed Cilmi Raage, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeelaha Dhexe, ayaa sheegay inuu muhiim u ahaa heshiiskaas madaxweyne Cali Guudlaabe la gaaray beelihii tabashada ka qabay Hiri Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kan gobol ahaan ay bogaadinayaan heshiiskaas inta dhimanna uu rajaynayo in nabad loo dhammaystiro. Oo uu horkacayay madaxweyneheenna dowladda Hiri Shabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen, runtii madaxweyneheennu wuxuu muddo dheer oo sanad iyo wax la jira ah geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay inuu si nabada ku gaaro magaalada Baladweyne si loo xalliyo tabasho halkaas ka jirtay oo beel ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ka qabeen maamulka Hiri Shabeelle. Ugu dambeyntiina wuxuu ku gaaray si nabadgelyo ah isaga oo arintaasi si nabad ah maarata ku dhameeyey oo laga gaaray heshiis hordhaca, heshiiskaasoo in muddo la sugayey oo runtii aan annaga nafteennu aada uga walwalsanayn xoogaa khilaafka halkaas ka jiro. Arintaasu si nabadgelya ayay ku dhammaatay. Waxaanan maaragtay yani u hambalyeynaynaa in Alle intii ka qayb qaadatay arintaas oo ugu horreeyo madaxweyneheenna dowlad goboleedka Hiri Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar, odayaasha dhaqanka, bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan dhammaantood oo arintaasi ka qayb qaatay. Runtii madaxweynuhu wuxuu muujiyey arrin geesinimo ah oo aad iyo aad maarta yani muhiim u ah. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeelaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa goobihii dagaalada ay ka dhaceen, isla markaana ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey, sida warkani magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay Shamis Cabdi Geedi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay khasaaraha ka dhashay weeraro ka kala dhacay degmada Kaxda iyo deegaanka Daarisalaam ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in saldhigga degmada Kaxda dhacdadii ka dhacday ay sababtay burburka gawaari halkaasi ka ag dhowaa iyo qaybo ka mid ah saldhigga oo ay waxyeelo soo gaartay. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay iyana dhacdo ka dhacday deegaanka Daarisalaam ee duleedka magaalada Muqdisho oo iyana halkaasi oo uu faahfaahin ka bixiyey wixii ka dhacay halkaasi. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo berbiryaan dambe wadayey horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo wadooyinka oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay sameynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aada u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha la isku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa la sii baxsanayay kooxaha nabadiidka ilaa gobolka Shabeelada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale, isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarisalaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarisalaam. Waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayda oo gaaraya ilaa 16 qof oo dhaawaca,
وحنون بدن إلهي هون حريسته لوا قبلوا ذو يرير وقاب تاسكو دنتي إلهي نحريست جناهسي جانك عقدرن أي وحي ليسي صدق له حق وحي له إلهي سدح عسكري وكتر سن إذا ماذا قلب كسيدا شمس عبد كيتي warbaahin ta sirti muqdisho taliyaha booliska gal mudug ayaa xilalkii uu kala wareejiyay taliyaha cusub ee saliga dhusmareeb iyo taliyihii hore sida warkani uu ku sii anbaqaaday Cumar Guud iyadoo dhawaan warqad ka soo baxday taliska booliska Soomaaliyeed lagu magacaabay taliyaal iyo ku xigeenno fadhiyada gobolada mudug iyo galgaduud iyo saligada qaar ee gobolka ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday saldhiga booliska ee magaalada Dhuusamareeb waxa si toos ah xilalkii ugu kala wareegay taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhiga Dhuusamareeb Maxamed Mir Maxamuud iyo taliyihii hore ee joogay Maxamed Xasan munaasabadan xil wareejinta ahayd ayaa waxa ka wada qayb galay taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug Gaashaan Lasari Khaliif Cabdulle Maalin taliyaha qaybta gobolka Galgaduud Qalbi Axmed Cali taliyaha howlgelinta gobolka Galgaduud Nuur Cilmi Maxamed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug taliyihii hore ee saldhigga magaalada Dhuusamareeb Maxamed Xasan ayaa xilkii ku wareejiyay taliyaha cusub waxaana uu rajeeyay inuu guto waajibaadkiisa Maxamed Nashi ayaa kasii wadnay askarta taqaano waaye sidii kula shaqayn jireen si kasii baxan ila shaqayn jireen ayagana wax rajeynaya insha Allah inay sidii iyo si kasii fiican adduunka ula shaqayn doontaan waa taliyihii anigu ninkii iyo maahane qof cusub kale maahan hore taqaaneen waxaan rabaa inaga wax badanna waa ka bedelna askartii wax badanna usan hadda shaqadii lahaa waa ka imaanayaan laakiin qofkii waxaan dhihi karnaa 80 horumarkii uu fiicnaay uu wanaagsanaay ayaan ka suubinay waxaan rabaa inaan ku wareejiyo liiskii ciidanka iyo wixii howlihi dhammaan rabaa inaad insha allah tacaala waa maxsan tahay taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga Dhuusamareeb Maxamed Mir Maxamuud ayaa bulshada iyo ciidanka ka dalbaday inay la shaqeeyaan waxaana dhinaca kale hadlay taliyaha qaybta gobolka Galgaduud Qalbi Axmed Cali waxaana taliyaha cusub uu faray in shaqadiisa hore uu sii wado aad iyo aad ugu mahadcelinaa ciidanka waa la soo shaqeeyay dad badan ma raggii la soo shaqeeyay waa dhammaantood weey haddee waqti kulana waa la joogaa howlo badanna way noo yaaliin insha allahu tacaala waa wixii ballanka iyo dibaan uganeyna waa mahadsantii waa masuulada dowliga in hadda qofka maalin uu la wareego shaqada qof meesha sii joogayaana ma jiro qofka maalin uu shaqada la wareegaya waxa weye insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa taliyaha saldhigga inaad ka maafuro kula shaqayn doontaan oo ah maamulka iyo nidaamka dowliga iyo kala dambeynta ma qaadan doontaan insha allahu tacaala waana kala shaqayn doonaa waana wada shaqaynaa Cumar Guud Xurbaynta City wadada dheer ee xiriirisa garoonka diyaaradaha ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ayaa xiriga laga jaray sida warkani uu ku sii anbaqaaday Abshir Cabdi wadadan oo dhismaheedu soo kaashanayeen dowlad goboleedka Galmudug iyo midowga Yurub ayaa waxaa xiriga ka jaray mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weelinayeen kuwa ka socda maamulka Galmudug iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeen ka warbixiyay ahmiyadda wadadan ay u leedahay bulshada gobolka Mudug oo ah wado isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka gobolka Mudug ee Oshaka runtii wadadani waxay leedahay istaraatiijiyad gaar ah waa kaaba dhaqaale oo muhiim ah markii loo fiiriyo meesha ay marayso iyo meesha ay isku xirayso runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay marka muhiim sida hore madaxweynuhu ugu ballan qaaday in wajiga koobaad la saaro jay oo maanta aan u taaganahay xilig jirkiisa iyo lixda bilood soo socota sidoo kale in lagu daro laami oo maanta halkan fursad weyn ay noo tahay inuu nala joogo jeneraal sareeyo guud Bashiir oo ah wasiirka dawladda wasaaradda howlaha guud ee federaalka sidoo kale ee wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka oo runtii ay la boorku si gaar ah u qusayo wadadanina ay runtii u tahay aad muhiim u tahay wasiirku xigeenka wasaaradda gaadiidka dawladda Soomaaliya iyo wasiir dawladda wasaaradda howlaha guud ayaa tilmaamay in isku tashigu bulshadu gobolka Mudug uu mid dhalay insha Allah taala waxaan rajaynaynaa maran dheereyn inaan sidoo kale wadada laamiga aragno dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan Gaalkacyo
iyo bulshada caalamka iyo dadka oo jaaliyadaha ah ee u dhashay ku dhashay gobolka mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo waxa laga rabaa inay qaybtooda ka qaataan waxa way dalka waxa ugu muhiimsan waxa way infrastructure-ka in dhismaha iyo laga shaqeeyo laamiyada iyo wadooyinka marka wax barayso wax isii lama yiraahdo war waxaan haystaa maxaad igu dareysaa hal yiraa waxaan haysanay maxaa taas waxaan ogahay dhaqanka waxaan qaanaa dadka oo oo deeqaha bixiya marka wax la timaado oo tirada intaana waatana ana diyaar la maxaad igu dareysaa boqolkiiba boqol waxaan idiin cadeyn kara inay aqbali doonaan haddii aan raahno wax naskii hore waan oo dhisan kan kale noogu dara hay waad kugu dari doonaa hal yiraa marka waxaasoo dhan baryay ku yimaadeen Soomaahan ilaa baad ku dhaashay 9 kilometer baryada aan ka yareyno oo aan awoodeena ku tashan Abshir Cabdi Abshiriisi Warbaahinta City maamulka Puntland ayaa shaaciyay qabashada 16 kursi oo taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Mudug sida warkani uu ku sii anbaqaaday Cumar Guuxi Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyay kuraasta doorashadooda lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Guddiga ayaa kuraasta ay shaaciyeen waxa ay gaarayaan ilaa iyo 16 kursi kuwaas oo la filayo in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Boosaaso ujeeddo shaacin qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee dowlada federaalka Soomaaliya Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed Sid Puntland oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyada madasha qaranka wuxuu halkan ku soo gudbinayaa qabashada doorashada 16 kursi oo doorashadoodu lagu qabanayo magaalada Boosaaso kana mid ah 37 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay dowladda Puntland ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Puntland Sid dhinaca kale kuraasta la shaaciyay ayaa kala ah 109 fiir gaar ah faahfaahinta jadwalka kala horeynta qabashada doorashada kuraastan dib ayaan ka soo sheegi doonaa ayaa lagu yiri warqadan gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland mudane Cabdikariin Muuse Maxamed ayaana ku saxiixan Puntland ayaa noqonaysa maamulka labaad ee shaaciya deegaan doorashadiisa labaad iyadoona maamulada qaarkood ay sheegeen in deegaanada kale aan lagu qaban karin wax doorasho ah maamulada Puntland ka horreeya ayaa ahaa Koonfur Galbeed oo lagu wado in Baraabe kuraasteeda ay soo gabagabeyso iyo Hirshabelle oo magaalada Beledweyne lagu wado in dhawaan iyadana ay ka bilowdaan halka Jubbaland kol hore ay shaacisay in Garbahaare aan lagu qaban karin wax doorasho ah halka Galmudugna ilaa iyo haatan waxaysan shaacinin Cumar Guuxurbaahinta City magaalada Baraabe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasina ah magaalada hadda uusan maamulka ku shaqeynin ayaa lagu doortay kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka sida warkani ay ku sii anbaqadeeyso Muna Cabdiraxmaan Cali Sheekh Maxamed Nuur xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawe ayaa lagu qabtay doorashada tadba ka mid ah kuraasta ugu dambeysa ee deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi kuraastan ayaa waxa u tartamayay musharaxiin dhowr ah iyadoona ugu dambeyn ay ku soo baxeen tadba ka mid ah musharaxiintaasi gudoomiye ku xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay ku soo baxeen musharaxiintii hartay ee kuwa soo baxay 16/2/2020 waxaa magaalada Baraawe inoo qabsoomtay 7 kursi oo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka doorashadooda kursiga ugu horeeyay ee maanta doorashadiisa magaalada Baraawe inoo qabsoomtay
wuxuu ahaa kursiga sumada tirsigiisa number ay tahay hob 145 ama loo yaqaano golaha shacabka kursi number 145. waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala ahaayeen magacyada tan sida soo socota: maxamed cabdallaahi axmed iyo sidoo kaleeto cabdullaahi axmed cabdi. labada murashax waxay kala heleen codadka sida tan soo socota: howlka doorashada codeynta ay ka dhicisay waxaa soo xaadiray 90 qofood oo irga ah, horeyna loogu diiwaangeliyey 101. wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen 2 cod. axmed cabdullaahi cabdi wuxuu helay 12 cod, halka murashax maxamed cabdalla axmed uu helay codad gaaraya 76 cod, saasna uu ku noqday ku guuleystaha kursi number golaha shacabka 145 xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka. kursigii labaad wuxuu ahaa inoo qabsoomay kursi number golaha shacabka 163, isna waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, magacyadooda tana sidan kala ahaayeen: isaaq maxamed maxamuud iyo sidoo kaleeto cabdullaahi cusmaan ibraahim. ergadu inay u codeeyaan kursigan hore loogu diiwaangeliyey waxay ahayd 101. howlka codeynta doorashada ay ka dhicaysay waxaa soo xaadiray 100 ergo, waxaa hallaabay codad gaaraya 4. cabdullaahi cusmaan ibraahimna wuxuu helay 10 cod, halka isaaq maxamed maxamuud uu helay 86 cod. kursiga kaleeto ee maanta doorashadiisu halkan inooga qabsoontay wuxuu ahaa kursi number golaha shacabka 162. waxaa ku tartamayay sidoo kale laba murashax oo murashax kuwaad magaciisu yahay maxamed cusmaan cumar, murashaxa kale la tartamayayna uu ahaa maxamed daalib xasan. ergada guud ee kursigan inay codoos loo diiwaangeliyey waxay ahaayeen 101. howlka codeynta doorashada ay ka dhicaysani waxaa soo xaadirtay 95. maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo doorashada kuraasta taala magaalada Baraabe, waxaana la dooranayaa 6 kursi oo ka harsan doorashada 13 kursi. Munac Cabdiraxmaan, warbaahinta City. guud ahaan saaxiibyaal, waxaa intaasi aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Raage Xasan Qumar. Abshir waa uu duubayay kulankan kulankiisa xigeentan. kulmayno nabadgelyo. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.